soo dhowaada asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatuhu waa xil guntade n war abdheyda oo dagaal dhacay saakay oo nimankii lagu gaaday qawaariijta ahaa ayaan idiin hayaa waxaan kaa codsanayaa meel wal babageliyoo sheer gare oo saaxiibada la wadaag oo sii gudbayoo xil guntade garabkiisa noqo haddaad necab tahay nimanka qawaariijta oo wadankanaga ku haya wax aana annaku shaqo ku lahayn soo dhawaada n shabeellada dhexe ciidankii aanintaana kugu gelin shabeelada dhexe ciidankii laga keenay ciidankii laga keenay eletriya qayb ka mid a oo laba kun i shan boqol laygu sheegay ayaa waxaa la geeyey shabeellada dhexe runirgoodiyo nmeelo oo badan oo aana magacyadoodu soo koobi karin nimankii ayaka ahaa niman ayakoo sahan ku joogay raad arkeen raadkii ay qaadeen waa la israad qaaday nimankii ugus ahaa oo geel qalanayaa waxaa lagu taga meesha layaa buurka fiqey oo run irgood hoos taga waa lagu hugiyey xabadaa lagala daalay afarta koonaa laga maray laba baabuuro waaweyn waa laga gubay afartan iyo shan nin oo ugusana waa laga dhigay meeshii waa lagu dilay afar amiirka ku jiraanna noloshaa lagu soo qabtay ciidankii laga keenay eritriya waxay leeyihiin macawusleyi annakaaba ka daranba oo timir iyo buraashad biyaa haddaan wadanno shan maalmoodaan ku qadi karnaa oo buurihii etoobiyan innakoo maahan ku tababaran jirna maantay nimankii halkaasaa lagu galay ciribkoodana waa la gooyey waana laga raayey oo si xunaa loo galay ciidankii asaga ahaana shaqadii ugu horreysay oo qabteen maantay gaadiidna waa soo qabsadeen nool aanay ka kala dhaafin gaadiid caad yara way soo qabsadeen ciidankaas ayaka ah guul weynay wadanka soomaaliya usoo hooyeen ilaahay subxaana watacaalaa haan u mahad celinaynaa oo cadowgaas nagu dhaxayo magacxumada naga guuliy maaragtay awoodda u sheeganaya oo maaragtay nimankii qaabkii loo soo tababaray u shaqaysanaya daacadnimana u shaqaysanaya ilaahay subxaana watacaalana mar walbada mahad iskale dhanka kale galgaduud nin amiira oo sakaawaadka arourin jiray shala galab taariikdu markay ahayd sideed io tobankii bishii labaad labada kun iyo saddex iy labaatanka abbaaro shantii galabnimo sida laygu sheegay niman ari la joogta ayuu u yimid wuxuu yii waxaanku soo qoray labadiina shan iyo labaatan neef labadiinna ari walwaxay nimanka ugu jawaabeen ariga la joogtay adinkoo lanka adkaado layla dagaalayo oo meel walbaba layka ceyrsanayo ari midmana siinayno qoryu ku qabtay wuxuu yiri soo baxa islaamki aan idin geynayaa niman islaamkiisu sheegi jiray labadi nin koly laba nin oo caraysana ahayn mid kamid a

meel kastana nimankii weeraraa looga hayaa waxaan bogaadinayaa oo a maanta rabaa inaan bogaadiyo beesha xawaaddoo shir uga socday maalmahan beesha la yidraahdo nairobi oo cali jaytana biladgeesi siiyey runtana sheegay xaqiiqadana dul istaagay mdaenihii madaxweynihii waddanka soomaaliya xasan sheekh maxamuudna anugo axa islaa xawaadle dhaliilay soo wadaan waxaa islaa xawaadla waxay soo wadaan wax maaragtay xaduudka ka baxsan laakiin shirkii qodobadiisii markaan dhegaystay xawaadle dhaliil yar oo sida loo dhisay hirshabeelle ma ahane inta kale sharaf weyn aan huwenayaa say u soo jeediyeen qodobada micnaha meeshaas ku xusnaa markii aan wada dhegaystay hirshabeelle siday u dhisan tahay iyo awood qaybsiga hirshabeele suu u dhisan yahay keliya xawaadle wax ka sheegeen sida kale madaxweynaha waxay u mahad celiyeen waxay u mahad celiyeen dowladan dowla deegaanka soomaalida etoobiya mustafa cumar waxay u mahad celiyeen gobolada diriska laca sida galmudug oo kale waxay u mahad celiyeen dadkii soomaaliyeed oo dhan oo usoo gurmaday oo meesha garab siiyey meesha xawaadle intay kqawaarisha dagaal kula jirtay ciidamada qaranka soomaaliyeed wuu u mahad celiyeen cligees calijeetana meeshaas xawaaddo dhan waa ku ammaanay waxaana la siiyey bilad geesiyaa la siiyey bilad geesi wuu mudan yahay ka badanuu mudan yahay

waan bogaadinayaa qabiil walbana waxaa laga rabaa inuusa xaniya yeelan maalinta aa cadowga iska dhicinan ee xaniyahaaga la soo bax xisaabtaada waxa kaa maqanna la soo bax markaa cadowga ka guulaysanno aabo ninkan waanaqaanaha igu daah iyo hebel waa isnaqaanaha igu daaha ama haydilo ama andilo waxaa kaa mudan maanta nin aad janno ku gelaysa halkaas taagano cadow aad in ragadaatooda fula ahayd walaalkaa inaad ka adkaato xaniyo oo u yeelato ma ahan caqligaaga hoos inuu u foorarsado ma ahan haddaad dulansan tahay dulankaaga la sug munaasibkiisa ma ahan munaasib maanta inaad tiraahdo waxbaa iga maqan waa la idulmiyey olai dulminysa ad kale waxaa loo qaadanayaa inaad u hiilinaysa qawaariista wadanka laga xoreynayo ayaa loo qaadanaya xilguntada waxaadugu imnysa aqiida iyo qidmaynta beelaha oo afkooda ku hadlo ma kala xigsan doono ummadda soomaaliyeed si guudaana warka ugu soo gudbin doonaa nin oday ahaan ahay ninka odagaana markuu inuu oday yahay is ogaado waxaa fiican inuusa xadka ka bixin oo boodharrada uusa jarin oo xaduudaha uusa jarin oo caqligiisa soo gudbiyaa fiican caqligayga wax ka badannama soo gudbin karo meel lama soo fariisan karo sidii ninkii cabdirasaaq kaba yaraaha sagaalka karinle lama soo fariisan karaanoo dhahaya habirgidir lama soo fariisan karaanoo dhahayo abgaal lama soo fariisan karaaanoo dhahaya xawaadde iyo hawiyaha kaloo dhanba yo qabiilo kale waxaan la soo fariisan karaa magaca guud inaa isfahansiiyo dadka waxa ka dhexeeyana inay ku xisaabtami karaan ay ogaadaan intaasaa meel la soo fariisan karaa adunkana waxaana ka rabaa inaad intaas ugu fahantiin oo garabkiyga noqotiin o gaashaankayga noqotiin oo sheergalaysiin meel walbana aa gelisiin dagaaladu waa badan yihiin way socdaan ciiddaa la isla jiirayaa meel walbaa la isla gelayaa nimankaana waa laga adkaan doonaa ilaahay idankiis bogaadinta a usoo galo ugu mumiimsaneed waxay ahayd beesha xawaadle aada iyo aad ayay xawaadle u mahadsan yihiin waa uga mahad celinayaa sida sharaf kale ay go-aanku u gaareen qof walbaba wuxuu u dhegtaagayay xawaadle shirka uo ka wada nairobi maxay kasoo saari doonaan talowma waxay dhihi doonaan dagaalkii ugus waan lagu fiirsaday soomaali waa ka go-na talowma waxay dhihi doonaan anaku hirshabelle ka mid maahin talowma waxay dhihi doonaan anaku hawiyoba maahin qolo kalaana تلوم واحد ليه دوران السجاي لكن شرف أن إن عادي أحد أيو شركة كسر دم قيمة أت وين رجله أيوه أي أرنتاس كشقي رج عقل له هو حبرتوح القصة أو يقانه ماشي أصعدان يمشي كل ما أنا يانا كلي أدي هذا ما تنتي